بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسان خيارتنا ميل كستو واجوكتان كسو دواد برامج كمحا عصوب وادان وكلا دوغا براتين بارتنا قضب حيسا بدنا يالا بدين كوكسو قد بنارورتنا قضب داد كداوان دون تاناد بوفر بدهين هالي اللا بسهاد دي آن ادين كغشيغو ورلما فلانا او بلوس iyadoo kasoo yeerayo waxa uu leeyahay xitaa prank ay dadka qaar u fahmeeno maxay tahay baa la yiri ma franki oo pranki sameynaya wiliyan waxa suuragal ah in heshiis uu saxiixo naadiga kubada cagta blues iyadoo sky sports sidaas ay ku warameyso messi oo dib u daawanaya xusuustiisi ugu fiicnayd koobkii UEFA Champions League wuxuu leeyahay xaalku hadda waa ka hadaba ninka Arthur Melo waa gadooday oo gadooday Barca waa ku gadooday Champions League ma ciyaaray buu leeyahay maamulkan waa wareersiin xidigo ku soo foole wadankaasi England horyaalkiisana marka iman doona warbaahinta caalamka gaar ahaan ku Ingiriiska maadaama suuq uu furmay in badan bay ka hadlayaan suuqa kale iibsiga iyo wax badan oo ku saabsan ayaan ka hadli doonaa xidigaha saaka la doonayo jiraayidka ciyaabii waxay ka qoreen inta ay ka badan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka maxaa cusub kulanti wanaagsan xiyaartena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub kulamada play-off ka markaasi ee kooxda saddexaad ee Premier League ay ku soo biiri doonto West Brom iyo waliba Leeds soo raaci doonta ayaa socda afar kooxood buu dhaxay waad ogeedeen Swansea City iyo waliba kooxda Brentford lagu daray Cardiff City iyo Fulham ayaa iyagu markaas ay ku socdaan waliba waxa is arkayo halay toole kulan baa jiray Swansea City iyo waliba Brentford ayaa markaas ciyaaray Swansea gool iyo waxba Brentford iyadu ku garaacday Cardiffna laba iyo waxba ayaa lagu garaacay Fulham ayaa ka shaqeysatay laba waa Wales labana waa UK ziwaka waa kooxda kubada cagta Swansea iyo waliba mid kale Cardiff marka lugta marka labaad waxa iyadu la ciyaari doonaa 19-ka oo iyadu habeen dambe noqon doonto Brentford iyo waliba kooxda kale Swansea ayaa isarki doona Fulham iyo Cardiffna waa isujiye doona 30-ka waa 9-ka maba markaasi 19-ka fiidnimo ay qadarsan 40 daqiiqo macnaha waa ka hadaba kulankaasi wuxuu ahaa mid markaasi play-off ka marka ama kulanka kala reebsada loo sameeyay 4 kooxood laguna ogaanayo kooxda markaasi saddexaad ee Premier League xilaadka dambe ka ciyaari doonta labana Champions League-da bay iska sii ahaan doonaan halka bay joogi doonaan shabakada AS ee wadankaasi Spain waxay ku warramaysaa difaaca kooxda kubada cagta Barcelona Ronaldo Araujo laacibkan isaguna san ka qayb gali karin in kulanka adag ee Napoli sabab ku aadan dhaawaco ninka dhawaan buu dhaawacmay kooxda kubada cagta ee Blaugrana Yusufkeeda ka tirsan yahay samarkana waa difaac bariyamba fursad la siinayo samarkana ciyaaray marka lugta labaad ee koobkii UEFA Champions League gowreegiisa 16ka marka 8da bisha August la ciyaari doono ninkan lama heli doono baa leeyahay marka waa kaayo hadaba naadiga kubada cagta Blue Jersey Manchester United waxay isku haystaan sidaad ogeedeen xidiga Leicester City Binchilwell ninkan naadiga kubada cagta Leicester buu safkada ka tirsan yahay Leicester naxlaareedka dambe ee Europa League bay ciyaari doonto iyo Champions League bay ciyaari doonto waana dhibaato mid uu keenay karay baa leeyahay naadiga Leicester xidigan haynta mustaqbalkiisa markaasi lagu hayaan garoonka King Power Stadium hadaba dawacadu waxay doonaysaa xidigan inay si hayaan inkastoo ay doonayaan mustawahooda inay hormariyaan kooxda kubada cagta Manchester United iyo waliba Chelsea waxa la yahay dadaal bay ku dari doonaan sidii wiilkan ay ugu qancin lahaayeen in mid kasta safkadeey geyso hadaba tababaraha kooxda kubada cagta Leicester isagu wuxuu yiri ma doonin laacibkeena lumino waa laacib cajiib ah markaan anigu kama walwalayo buu yiri sidaas darad isagu waa laacib cajiib buu yiri koox xoogan baan haysanaa buu yiri waxaan doonaa laacibintan inaan xafidano sidaas buu yiri marka Binchilwell mar uu isagu ka hadlay marka Binchilwell labada kooxood baa isku jijiiday baa la yahay xaalkooduna ma sahlano hadaba kooxda kubada cagta ee Valencia waxa tobar looga dhigay tobarii hore kooxda kubada cagta Watford Javi Garcia ninkana laba sano heshiis baa la siiyay kadib markii Albert Zaladas laga qaaday marka bishii tagtay kooxda kubada cagta ee Valencia marka ninka la yiraahdo Javi Garcia ayay marka iyagu ka dhiganayaan macallimiin markaasi oo macallinkooda ayuu noqon doonaa Javi Garcia ninka la yiraahdo hadaba naadiga kubada cagta ee Man City 7.2 milyan oo ganiga sterling ay ku soo afmeeri doonta baa la yahay heshiiska garabka markaas xidiga kooxda kubada cagta ee Valencia Ferran Torres xidigan wuxuu noqon doonaa baa la yiri bedelka Leroy Sané Man City ayaa doonaysa xidigan inay qaadato markaan aad ugu dhow maalmihii ugu dambeeyay weyn baa la dareemayaa in iyadu ay u daneeyso xidigan Valencia buu safkada ka tirsan yahay markaan 22 jir naadiga kubada cagta ee iyadu markaas iyadu City wuxuu ku ogolaaday heshiiska shaqsiga 5 sano ayaa la yahay Leroy Sané booskiisa markaas uu ku bedeli doono naadiga kubada cagta City baa qaadanaysa baa la yiri
si lama filaan ayaa iyadu marka loo arkay iyadu xidig la dagaalamayso doonaysa in marka safkeeda ay keento hadaba xidiga la yiraahdo Maxi Aarons Wilken kooxda kubadda cagta Spurs baa si weyn u doonaysa waa dambeed midiga kooxda kubadda cagta Norwich City isagu ciyaari jiray waa dambeedka markay isagu kooxda kubadda cagta Tottenham baa loo saadaalinayaa inay qaadan kareyso Sergio Aurier iyo ku bedelanayaan laakiin hadda waxyabahaas oo idil ma soconayaan balse Bayer ayaa doonaysa Wilken inay qaadato kooxda kubadda cagta Norwich buu isagu ay Norwich waa laabta heerka labaad championship-ka bay ka ciyaari doonta xidigana way la sii joogi doonaan kuwana waxa la leeyahay iyagu ha marka safkooda ayaa iyagu ay ka tagi doonaan kuwana way iman doonaan hadaba nadiga kubada cagta ee Gunners iyo Arsenal iyaduna 24 ka saacayso aadan waxay iyadu suuqa ugu soo afmeeri doonta xidiga Sporting Lisbon ayaa leeyahay xidiga la yiraahdo Joelson Fernandes hadii Manchester United Sporting ka soo qaateen iyagu buu awoodaan Arsenal maxaa diiday 24 ka saacayso aadan waxa leeyahay xidiga Joelson Fernandes wiilka la yiraahdo waa la dhameynayaa sasbaysan ku warramaysa iyo kooxda kubada cagta Gunners Arsenal xidiga marka Joelson Fernandes ayuu ku dhawiino 24 saac kadib waa wiil garaba isla markaana 17 jira ninkan waa cajiib kooxda kubada cagta Gunners ayaa si weyn ugu dhoobalayay Man City sidoo kale bedelka ninka Company la yiraahdo ayay soo wadaa ninka la yiraahdo difaaca kooxda kubada cagta Sevilla Diego Carlos ninkii Van Dijk uu la ciyaaray lahay horto Van Dijk Spain baa la yiraahdaa ninka maxaa yeelay waa laacib cajiib ah kooxda kubada cagta Man City markaa waxay u aragtaa bedelka ninka markaasi Diego Carlos isla markaana kooxda kubada cagta ee Man City waxa la yahay ninka Company buu u bedeli doonaayo Diego Carlos marka muddo dheer ayana marka ay raadinaysaa baa la yiri xidig booskaaga kasoo bixi karayo marka waa xidig xoogan oo markaasi joog iyo jamaal Ilaahay siiyay hadii waa ka ninka waxa la yahay kooxda kubada cagta ee iyadu Man City ba qaadanayso Company marka Sevilla buu ka tirsan yahay Diego Carlos Company buu booska marka u buuxin doona booskiisa bedelka u noqon doona hadaba Brazilianka Arthur Melo aan aadno Brazilianka Arthur Melo ninkan waa gadooday ba kooxda kubada cagta Barcelona waa ku gadooday sababtoo ah koobkii UEFA Champions League in markaas iyagu ay u ciyaaraan marka ay doonayeen maxay yeelay ninka markii hore waa ciyaarayeen kooxda kubada cagta Juventus ku beerbeeray yiraahdeen mundo deportivo hadda waxay tilmaamaysaa hadii ninkan markaas adigu aad igu qasabtay reer Barcelona aad igu qasabteen inaan baxo aniguna waxaan idinku qasbayaa buu yiri in aad ciyo weydirtaano Champions League igama idinkama ogolaanayo ninkan shabakada mundo deportivo waxay leedahayba Arthur Melo wuxuu u sheegay maamulku haye fasax inuu galay isla markaana wuxuu yiri aniga hadda ma tababaran karayo Champions League iyo tababar iyo fasaxan ba ku jiraa buu yiri aniga siyaasa daraadeed marka wuxuu yiri aniga ma soo noqonayo buu yiri xitaa uu ballan iyadoo markaasi aan la siinu fasaxa uu isagu maamulka ayuu iska baxayba wuxuu yiri ma u soo noqon karayo Spain marka siyaasa daraadeed nadiga kubada cagta ee iyadoo markaasi Barca waa ka warsiin baa leeyahay Arsenal waxa doonayaa koobkii UEFA Champions League markaasi isagu inuu ciyaaro maxay yelay ninkan Pjanic ayuu ku badashayno maxay la Pjanic ma doonayso Juventus in iyadu ay xidiga lumiso mana ciyaari karayo hatta Barca dii la yiraahdo sababtoo ah kooxdu buu isagu matarayaa hadaba Arthur Melo maamulku si weyn uguma qanacsana talaabada uu sameeyay baa leeyahay si weyn bayna uga xun yihiin marka hadaba waxaan ku sheegi doonaa xidigo ka iman doona markaasi banaanka Ingiriiska isla markaana kooxaha Ingiriiska ay doonayaan Kai Havertz isagu waa mid kamid kuwa lagu doonista badan yahay suuqa kala iibsiga 37 milyan midda kaliya bixin kartana waa Blues baa la yiri maxay la leeyahay Madrid hore u doonaysay waxay muuqataa marka xidigan iyadu doonayna hado oo aysan qaadanayn ama diyaar aysan u ahayn xidiga kale ee kooxda kubada cagta ee Lyon Bernard Traore wiilka waa laacib cajiib la yahay kooxda kubada cagta ee Chelsea wiiliba Ajax iyo ugu ciyaari jiray hadda Lyon buu ka tirsan la yahay waa 24 jir isla markaana Burkina Faso asal ahaan kasoo jeedo 30 milyan baa lagu qiyaasay isla markaana kooxda dhowra Leicester City ayuu ku biiri karayaa ninka la yiraahdo Patrick Cheek ninka kooxda kubada cagta Leipzig buu safkada ka tirsan yahay jiis cusub oo taa u soo xayo ninka Czech Republic wuxuu dhishan 20 milyan kooxda kubada cagta Roma ayaa suuragal ay tahay markaasi in safkeeda iyagu ay geeyaan kooxda kubada cagta iyadu marka Roma haday qaadanayso xidiga Cheek Mario Götze isaguna waa xidig bilaash isagu marka kooxaha Ingiriiska mid kamid ugu beeri karayo kooxa dhowrba doonaya isla markaan raba marka waa suuragal xidiga marka isaguna mid kamid kooxaha Ingiriiska isaguna ku biiro
Mario Götze waka Varane Torres waa laacib kale oo markaas isagoo ka iman doona horyaalka waddanka Spain kana mid ah kuwa lagu doonista badan yahay suuqa Man City ayaa aad ugu dhow 20 jirkana 40 milyan ayaa suuragal ay tahay kooxda kubada cagta ee iyadu marka Man City ugu biiro waliba ka tagin xidiga qadka dhexe ee Man City ay doonayso waa Ismaaciil bin Nasir wiilka laacib ajiba nadiga Manchester United xitaa waa hore lagu xiriiriyay marka Man City haday qaadato Ismaaciil bin Nasir iyo Varane Torres haday waka qadka dhexe marka xidigan wixii ku waaweyn ee leeyahay waxa ragala marka iyagu kooxa ingiriis af koodina ku biiraan tobrii kooxda kubada cagta shayaatin ul humur manchester united muddo dheer la soo joogay adduunka uu ka yaabinayaa waliba ninkan waxa loo geeyay waqti adag buu markaas isagu la galay kooxaha manchester united iyo waliba liverpool waa tartami jireen waliba ninkan waqtigiisi manchester united kooxii ingiriiska meelba iska saartay waxa meeshii la tartami karayay arsenal ba ka jirtay kuwan kale oo iska hordhiyeen dhagtabay ku dhufay mid kasta u tagaanba korkooda bay horyaal isaga qaadi jireeno marka nadii kubada cagta iyada Liverpool casrigeediba hadda lagu jirayada horyaalka guuleysatay waana ka jajabantahay Manchester United marka hadda wuxuu yiri ninka Ferguson dabcan guuleystuhu waa Jurgen Klopp isla markaana Klopp waa fantastic bulayay waliba wuxuu leeyahay ka waran ninkan ka waran tabarigi kooxda kubada cagta Manchester United ee Sale wuxuu leeyahay waa markan Liverpool buu yiri halkay ku guuleysteen isla markaana 30 sanadood ay ka soo wareegtay waa ajeeb buu yiri wuuna u qalmaa buu yiri heerka bandhiga kooxda markaasi marka la fiiri waa ajeeb siyada kooxda ay wali waxaas u idil waxaan filayaa buu yiri inuu aha bandhig weyn ka waran wali waa caafiyaha da shakiyaab labu soo bandhigay samarkana ka waran 3 qadar 30 daqiiqo habeen barka ayuu soo wacay buu yiri ninkii markaasii ahaa ee Jurgen Klopp wuxuu yiri waxaan ga caafinayaa ninkii kale uu ahaayo adiga hordada iga kiciyay samarkana 3 qadar 30 daqiiqo soo wacayo wuxuu yiri adiga nin habaaran baa taa laakiin waa iska ka caafinayaa buu marka waa Liverpool buu leeyahay dawlad baatiin idinka sanadkan ma idinka loo ristay karaya Liverpool marka halkaan uu kaga gudubnaa adiga kubada cagta Blues Chelsea ayaa farxad iyo waliba tamashleen ku jirta xidigada markaas ee Timo Werner ayaa soo dhaweyntii isaguna shalay talwaad ogeedeenoo xarunta toobarka baa si weyn loogu soo dhaweeyay waliba la wada qosolay xidigii markaa kooxda kubada cagta ee Bluesna uu kaga yaabsaday isla markaana Leipzig buu kaga soo beerayo ninkan xadii buu tagay magaalada London isla markaana kulamadii ugu dambeeyay waa daawanayay gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay hadaba nadiga kubada cagta ee markaas iyadu Chelsea xidiga marka baniga qorux badan bay ka rajaynayaa marka waan arki doonaa Arsenal Haliyeega xulka qaranka waddanka Argentina iyo kooxda Catalanka Blaugrana Lionel Messi ayaa dib u xusuusay ilbiriqsi taariikhi ah isla markaana koobkii waaba Champions League macnaheedu Champions League soo socdo odaga ka waran wuxuu geysan jiray uuliba sida uga gidin jiray dadka Champions League Manchester United iyo uuliba kooxii kale uu cadaabi jiray iyo dib u xusuusanaya isla markaana ninkan Instagram-kiisa uu soo dhigay sawirkan hadda daawanaysan uuliba waa 2019kii dhacday Manchester United garoonka Wembley ku ciyaareysay ha garoonkooda reer ingiriisa ugu yimid ayaa lagu jabsaday 160 milyan oo ku xiran marka bartiisa Instagram-ka Lionel Messi ayuu la dabaaldegay sawirkan ayuu soo dhigay isla markaana isagoo la iscunayo isla markaana de lagu u fidsan yihiin kadibna daawanaya gool uu ka dhaliyay kooxda kubada cagta Manchester United markaana ciyaarta 2 gool iyo gool uu kaga dhigay wali wuxuu yiri mid kamid ilbiriqsiyadeedi ugu wanaagsanaa wuxuu yiri wax yar lay nooga harsan marka wuxuu yiri odag waa isku toostay wixiisii ayay odag waa kacsanyahay wuxuu leeyahay tan ka dhacdo waa la yaabi doonaa Messi marka safety-su gasho kala baxaya Adama Lallana kooxda kubada cagta ee Liverpool waa isaga dhamaaday hambalyo ninkan si bilaash ah buu ugu biiray kooxda kubada cagta Brighton waa la soo bandhigay 3 sanadiis oo qalinka ugu dugay soo bandhigisiisu markaa waa kana 23 jirkan kooxda kubada cagta Brighton buu la sii joogi doonaa 3 sanad soo aadan markaa halka buu rajeynaya kooxdin bandhig cajiib uu la sameeyo wuxuuna soo ku soo kordhiyo 23 sano waa kooxdu waa la shaqeysan karaya wali buu cajiib kooxda kubada cagta ee iyadu markaas Brighton wala joogi karaya xidigu isagu meesha ayuu ka noqon karaa Diamond halka ka ifaya hadaba Frank Lampard wixiisu isagu Frank waa dhaafay maxaa yeelay maalin laxda wuxuu lahaa Willian waa baxaya laakiin Willian afkiisa kama sheego laakiin xidiga markaas afkiisa ka sheego wuxuu ahaa ninka Pedro wuxuu yiri qalbigan ayaad ahaan doontaano saas buu u sheegay hadda waxa la yahay Willianki wuxuu ku dhawayay heshiis inuu saxiixo kooxda Blue Jerseys inuu saxiixo sheekadii markaa la kala tagay oo buuq badan jiray oo 2 sano isku qilaafortay waad ogeedeen shabakada Sky Sport waxay tilmaamaysaa in suuragal ay tahay ninkan isagu inuu sii joogo kooxda kubada cagta ee iyadoo marka Blues waliba waxay sheegaysaa Willian in heshiiska uu saxiixan karo hadda wada hadalada meel horumar leh ay joogaan kooxda kubada cagta Blues isagu waa doonayaa inuu saxiixo isagu wuxuu yiri 3 sanad ay seen bari baan saxiixayaa buu yiri ha waa dhamaatay 3 isiya
biliba idin saxiixaya waka hadaba naadiga kubada cagta Aston Villa sheekadeedu sheeka ayayga marka keenaysa iyadu adduunka ka yaabinaysa maxay yeelay Aston Villa waxay xadidatay baa leeyahay qiimaha xidiga Jack Grealish waa xadidayo maxay yeelay kooxda kubada cagta Aston Villa ayaa iska xidigan uu ciyaaraya iyadu waa ka badbaaday kooxdan marka in heerka labaad uu noqoto maxay yeelay heerka labaad inuu noqoto Manchester oo ku duceysanaysay waxay doonayaan xidiga Jack Grealish inay ka qaataan laakiin hadda xidiga iyagu haday helayaan lacag 80 milyan loo sheegay waliba nadeey kubada cagta Aston Villa oo milkiilayaasha kamida qoliyo markaasi Masriyana ama Masaria Nasif Suarez ninka la yiraahdo wuxuu isagu sheegay 80 milyan in marka iyagu ay doonayaan oo kamida ninkani milkiilayaasha wuxuu yiri Grealish Grealish waa iibinaynaa buu yiri saas daradeed waana isla qiimihii Harry Maguire ka soo bixiseen nagu sii hebo leestay tamirin maxaad isu waalaysaan marka waa ka buu yiri kooxda kubadda cagta Leicester waxa leedahay xidigan koox kasto doonaysa fartan ka saareyna laakiin anagu shuruudeena waxay tahay kaliya inaad nasiisaan xidiga marka Jack Grealish marka Manchester United wuxuu ku qasban tahay xidigan qaadanayso iyagu inay bixiyaan lacagta laga soo dalbaday hadii kale ma jiri doono Awa ciyaar baa jiri doonto kooxda kubada cagta Nerazzurri Inter Milan iyo waliba iyo Napoli walle awa kulanku waa shidan yahay 10kii qadarsanaya 4tan daqiiqo kulan shidan baa jira kulanka baa la daawan doonaayo Inter iyo Napoli kulankoodu ma sahlanay samarkana horyaalku waa la qaaday laakiin Inter booska xilliyareedka damjimilisigina ay raastabay doonaysa Napoli ma sahlana waxba la isuma reeban doono kulankuna ma aha mid sahlano marka waa ka kooxda kubada cagta Napoli iyo waliba kooxda Inter Milan waa 10ka ee qadar 4tan daqiiqo waqtiga marka geeska Afrika ha ka tagino 8 ee qadar 7 daqiiqo barma iyo Atlanta ayaa jiri doono kulankaana waa mid fantastico kuwa kale Milan iyo waliba Juventus iyo markaas yaabeen dambe ayaa jiri doonaano kuwa marka masalna iyaguna nadiga kubada cagta ee Gunners Arsenal 22 milyan dhibic 500 kun oo ganiga sterling bay miiska saareen isla markaana waxay doonayeen inay soo qaataan xidiga Thomas Partey waliba waxa loogu daray xidiga marka Matteo Guendouzi waxa leeyahay 22 milyan Guendouzi isku darsada kadibna Thomas Partey nasiyo kooxda kubada cagta Atletico bay sidoo kale lahayn hadaladu waa istaageen baa leeyahay waa burbureen sida daradeed kooxda kubada cagta markaas Arsenal iyo Thomas Partey xaalkoodu waa ka kooxda kubada cagta Atletico waxa la siin lahaa Guendouzi iyo lacag 22 milyan waa diideen laakiin kooxda hadaba dunida oo dan waa hilmaansan tahay waliba FIFA ayaa ugu horeysa barteeda rasmiga ah ee Twitterka ayaa lagu hambalyeeyay Cristiano Ronaldo waliba waxaa lagu tilmaamay xidiga kaliya isagu inuu yahay ee ku guuleystay horyaalada saddexda ah Premier League La Liga iyo waliba Serie A laakiin xidig kale ayaa jira waliba kaliyi maaha Paris Morgan khabiirka isaguna waa saddexdu soo dhigay waliba uu hambalyeeyay waliba uu yiri ninka 30 gool buu dhaliyo wax badan buu amaanay odago isla markaana yiri war dowlad kale baa tahay buu yiri waliba laakiin kaliyi maaha waxa jira laacib kale oo Brazilianna Danilo Juventus buu la tirsan yahay maxay la Real Madrid buu 2017-18 isagu Ronaldo ka barbar ciyaaray waa kula guuleystay koob sidoo kale ha ka tagin adiga kubada cagta ee City buu la joogay uu ku guuleystay kooxiska Cancelo qayb inuu soo ka noqonin waliba hadda Trianiga ayuu joogaa Juventus uu la qaadayo marka dood baa ka timido xalaytoon xitaa waxay keentay marka isagu sawirka inuu soo soo marka soo tweet gareeyo wuxuu yiri sawir barta rasmiga ah Twitterka uu ku leeyahay ayuu sawirka soo dhigay oo qoraalka emojigaas markuu soo dhigay soo fiiri markii dambe laakiin waa dilayda baa lahaa laakiin hadana waxay muujinaysaa tan baa la yiri xaalka xidigan isagu inuu san ku qanacsanay waxa marka la sameeyay oo FIFA marka FIFA xataa waa ceeboodayo odaygii Ronaldo bay u hambalyeen laakiin ninka Danilo waa hilmaameen oo waxay yiraahdeen saddexda buu ku guuleystay laakiin Danilo rekordka waa kala sameeyayo marka waa ka gudaha barnaamijka maxaa cusub aan naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah salaam